dadka aaminsan ilaa saxaanood dadka ku nool waa cadow anigu damayhiyaan waxaan aaminsan yahay ilaa saxaanood inay tahay mataqaana waxaan kuu sheegaa dhul soomaalilan inay tahay sheegtay inay sidaan dad aaminsan in ilaa saxaanood ay cadow tahay dadka ku nool ay cadow yihiin waayo dadka aaminsan ilaa saxaanood ay cadow tahay wallahi de mataqaana su-aashaa sadartood mataqaana aad ba wadogtahay dadka mataqaana noocaas waayo mataqaanaadaa saxafiya u wata mataqaana waxa la yihahdo microfon u wata ilaa saxaanood mataqaana waxaan kuu sheegaa wejigiira deliy waa lagu tegi karaa laakiin weji colaadeed cidina kuma tegi karto ninka ku aaminin in weji colaadeed ku tagaana been buu naftiisa u sheega waa badanay waa been aniga dhow kale ma nihi dadki mataqaana halgeysa joogay hore u joogay waa joogaa daawadayaal waxaanu ku sugan nahay munaasabadda bandhigga buugga mayal oo dadweyne aada u tiro badan ay ka soo qayb galeen waxaana hadda barbarkayga fadhiya xildhibaan nuruddiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland kana mid a xildhibaanada ugu cadcad golahaasi mudane xildhibaan soo dhawow bandhigga buugga mayal ayaad ka soo qayb gashay saad u aragtaa bismi illahi raxmaan raxiim ilaahbaa mahad iska leh caawa inagu kulansiiyey bandhigga buugga mayal oo ah run ahaantii buug dareen ahaan iyo shucuur ahaanba ka duwan dhammaan buugaagtii kale ee lasoo bandhigi jiray iyadoo dhammaan buugaagtu qiimo lahaayeen haddana mataqaana buuggani wuxuu xambaarsan yahay iyo murti gaar ah oo muujinaysa waxa weeye mataqaana dareen gaar ah muujinaysa buugga mayal xambaarsan yahay insha allahu tacaala waxaad ka garan kartaan qiimaha uu xambaarsan yahay qaayaha uu leeyahay mudanka iyo waxa weeye mataqaana labeenta reer somalilan ee ka soo qayb galay baynu ka milicsan karnaa mudane xildhibaane isan la socno buuggan waxaa la tuhunsan yahay ama la aaminsanyay dad badan inaanay xukuumaddu qof ka socda aan ka soo qaybgelaynin oo dhanka mucaaradka inta badan dadka ka soo qaybgelaya ay u badanyihin sida anagoo soconayna bugaagtii hore mucaaradii muxaafadka baa laga soo qaybgeli jiray maxay tahay sababtood malaansa wallaahi dee ma garan karayo sababtu waxa ay tahay laakiin anigu shakhsiyan marka aan mataqaana maxaan kusha dareenkayga iyo shucuurtooda ka hadlo waxaan u malaynayaa intaan hargeysa joogay ama mataqaana maxaan kusha intii buug la soo bandhigayey waa buugga mataqaana maxaan kusha keliya ee aan nasiibka u yeeshay inaan ka soo qayb gala caawa taasna waxa ay muujinaysaa dabcan buug kasta marka aad akhrido waxaan uga imid meelaad u dheer ban runtii uga imid laascaanadyaan dabcan mehmed laascaanadu ma imaada waa joogay waxaan uga imid meesha la yaalo mataqaana waxaan kuu sheegaa gobolka togdheer oo kalaan uga imid anigu buuggan ka soo qayb gelitaankiisa mucaarad iyo muxaafid keliya waxay ku xidhan tahay dabcan anigu mataqaana buugga ku salayn maayo mucaarad iyo muxaafid midan ku salayn maayo laakiin anigu waxaan kaga soo qayb galay nucda iyo miisaanka uu buuggu leeyahay un baan uga soo qayb galay dabka way mudane xildhibaane san la wada socno waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada ee somalilan ma laga yaaba inaad laascaano tagto waxa weye mataqaana waa su-aal aad u wanaagsan waxa weye mataqaana laascaanood waa reer somalilan dadka aaminsan laascaanood dadka ku nool waa cadow anigu damayhiyaan waxaan aaminsanahay laascaanood inay tahay mataqaana waxaan kuu sheegaa dhul somalilan inay tahay dhibaatadii iyo wixii ka dhacayna siyaasad xumo iyo mataqaana waxaan kuu sheegaa waxa la yihahdo qaab kafiirsi la-aana ay u dhaceen dabcan waana tegi doonaa insha allahu tacaala xiligaasheegtay inay sidaan dad aaminsan in laascaanood ay cadow tahay dadka ku nool ay cadow yihiin waayo dadka aaminsan in laascaanood ay cadow tahay wallahi de mataqaana su-aashaa sadartood mataqaana aad ba wadogtahay dadka mataqaana noocaas waayo mataqaanaadaa saxafiya u wata mataqaana waxa la yihahdo microfon u wata oo maalin kasta mataqaana maxaan kuu sheegaa laakiin mataqaana keliya laascaanood mataqaana maxaan kuu sheegaa wejigiira deliy waa lagu tegi karaa laakiin weji colaadeed cidina kuma tegi karto ninka ku aaminin in weji colaadeed ku tagaana been buu naftiisa u sheega dadka aaminsan in maata reer laascaanood ama dadka deegaanka laascaanood ka soo jeedaa ay ka sii dhammaanayaan magaalada hargeysa oo wax yar ay ka sii joogaan adigiyo dhowr kale arrintaas ma jirtaa war waa badanay waa been aniga dhow kale ma nihi dadki mataqaana hargeysa joogay hore u joogay waa joogaa waxa weye mataqaana dadka mataqaana inta tegan insha allahu tacaala waa soo laaban doonaa xilli ay noqotaba iyada mataqaana maxaan kuu sheegay nabadgelye ah xilligeeda iyo waqtigeeda ayay ku soo laaban doonaa insha allahu tacaala saasaana inoo ballana dhammaanta weyne inu mataqaana maxaan kuu sheegay buugga mayal wada qaadanaa taasaynu mataqaana maxaan kuu sheegay caawa meesha isugu nimid waxaan mataqaana maxaan kuu sheegay si gaara ugu mahadcelinayaa bahda mataqaana saxaafadda oo ay ugu horeyso wariyaalka
هريال تي في غوريو او رنتي احمد غانا ما كوشيغا ان كيبل وراك يا حبيبي كدونا ميل اد قوتله وان سلام يا سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.